isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybta arruurta gaar ahaan arruurta nafaqadaradu haleesho iyo isbitaalka qaybta waalida waxaa afur gaarsiiyay Sultan Cabdullaahi Cismaan Xasan waxana halkaasi loogu qaybiyay dadkaasi afurro kala duwan waxana hadaladoodii ka mid ahaa ay mas'uulka isbitaalka ee jooga galabtii ama heeyinka isbitaalka kalba soo taqaanaan waxaan joognaa waarkii arruurta oo yaalaan waa qaybtii nafaqada arruurta iyo qaybtii xumada arruurta ee medicalka waxaan u sanayay waxaa halkan ila jooga Sultan Cabdullaahi Ismaan oo anaga mahad celinayo oo na soo gaarsiiyay afur ugu talagalay dadka xanuunsanaya hooyooyinka arruurta xanuunsanaya si ay hooyooyinku hayaan waxaan u soo dhiibay Dr. Cabdiraxmaan Dr. Muxtar Dr. Muxtar baa u soo dhiibay iyo xaaskiisa Khadra oo aan aad ugu mahad celinno Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayrka ay shaqaysteen dadka ay fursiyeen inuu Ilaahay ka jasaayo siiyo dadka qurba jooga waxaan ka codsan lahaa inay dadkooga hoos u eegaan oo dadkooga u soo naxariistaan sidii markii horeba u sameyn jireen waayo dalku wuxuu ku dhismay waa qurbajoog baa dalka soo dhisay imankana waxaan doonaa inay sii limlaabaan oo ay khayrka ka qayb qaataan imanka waarkan aad arkaysaa wuu ku yaryahay dadka oo suldaanka uu soo arkay aad buu yaryahay dad baa dhulka yaalla haddii ay dhisi karayaan haddii wax u qaban karayaan intaba maxaad waa looga fadhiyaa waa dalkiinii waa inaad soo gurmataan ood wax u qabataan waan idin salaamayaa aad baan udmaadsantaha suldaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhammaan qurbajoog meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamayaa maanta waxaan joognaa dhakhtarkii weynaa magaalada Hargeysa waxaad arki doontaan waxaad laydinka warrami maayo sawirada halkan aanu ku qaadayno waxa weeye meelo badan baanu maraynaa dimirka dumarka caruurtu ka xanuunsanayaan ee jiife waad arkaysan siduu doktor Cabdalla inoogu sheegay gaar ahaan waxaan halkan aad iyo aad uga ducaynaynaa mahadnaq way dhaaftay waxaan uga ducaynaynaa walaalkeen Muxtaar Jaamac Ismaaciil doktor Muxtaar iyo xaaskiisa Khadra Faarax waxaan leeyahay in aad iyo aad baad u mahadsantihiin sadaqada aad soo dhiibateen maanta oo runtii anaguna aanu soo gaarsiinay intii ay gaari karaysay oo maxaan dhahdaa dhakhtarka keenay waxaan rajaynaynaa ummadda kalena inay saas oo kale ay yeelaan ay ku daydaan insha allah ay u soo gurmadaan dadkooda waqtiga rabadaanta iyo waqtiga aan rabadaan ku jirinba saasi dadku u tacdaraysan yihiin waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa dhammaan doktorka halkan maanta nagu soo dhaweeyey qolo miidiyaha inamada miidiyaha ila jooga aadan oo ilaa xalay garab taagnaa Mustafa Yare hablihii aan soo kariyay cuntada iyaguna aad iyo aad ilaa saaka taagnaa waayo haddii aanu soo iibin lahayn 60 qof bay gaari lahayd laakiin markaanu raashinkii iyo hilibkii wixii soo iibinay dumar nagu caawiyay inay kariyaan waxay gaadhay ilaa 150 markaasaas uu barakowday waxa kaloo caawinaya hablahayga caafimaadka jooga ee nala gurayay ee nala qaybinaya dhammaantood waxaan idin leeyahay walaalayaal ramadaan kariim ciid mubaarak kul caam waantum bikhayr baan idin leenahay dadkiinana ogaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu halkan aanu ugu mahadnaqayna oo nugu ducaynaynaa walaalaheenna muslimiinta ah ee soo wakiilateen Muxtaar iyo Khadrow idinkana ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in ilaahay halkii aad ka soo saarteen wax khayr qabo idinka soo saaro dadkiinu way baahan yihiin ubadkiinu wuu baahan yahay inta maanta horta waararka caruurta aanu siinay waa caruur booda bilaa nafaqa waa caruur haddii lagugu qabto kamarada nafta ku diideyso ya tandooyin baa u dhisan wax kala daayo marka ilaahay ha idinka jisaay siiyo inta kale muslimiinta ana waxaanu ka rajaynaynaa in cusbitaaladooda iyo dadkooda ay soo caawiyaan maxamed xuseen star tv hargeysa